gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Soomaaliland Baashe Maxamed Farax iyo qaar ka mid ah xildhibaanada labada aqal ee guurtida iyo wakiilada Soomaaliland ayaa iyaguna soo dhaweyn dheer kadib kula dardaarmay telefishinka Saab TV. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa TV-ga cusub ee Saab la yiraahdo magaca Soomaaliga leh. Waan soo dhaweynaynaa, waxaan ku dardaarnaa waxa weeye TV-ya badan baa jira. TV-yada badankoodu waxay u bateen inay dadka isku diraan oo qabaa'il odayaal soo fadhiisanayo annagoo reer Hebele reer Hebele in la dhaafo oo laga shaqeeyo waxa dalka faa'iido u ah, waxa weeye culture-ka in laga sheekeeyo, dhaqanka in laga sheekeeyo, dhaqaalaha, tacliinta, wax soo kordhinaya faa'iido leh. In TV-yadu ay isku mashquuliyaan weeye oo ay ka fogaadaan reer Hebel baarna odayaal inta lasoo fadhiisiiyo odhanaya anagu reer Hebela. Waa TV cusub inuu ku bilaabo ka leexdo qabaa'ilkan iyo odayaasha lasoo shirinayo, qabiilka ku hadlaya, dad ummadihii oo dhan la yaaban yihiin waxa TV-deena lagaga hadlo. Waxaanu soo dhaweynaynaa Saab TV, waxaanu leenahay soo dhawow. إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم النعمة عليك ويهديك صراطا مستقيم. هنقضوا تي في دالكا يا دالكا يا دين تبكا شقية أحاديث يو نبت قلية يو هدي بين ما أورورتا صومالي لان يو كرغاد صومالي لان كيكا شقية الله كيرو وأنو سودا وينينا وحنو لان هاي فضل وكوبا هي ودالكو تذكروا وكوبا هي هي madaxdaadana waa naqaanaa. Waxa weeyaan rag haddii eebeedna kolka horeba ku wanaagsanaa, haddii eebeedmaayo dimuqraadiyadda iyo farxadda iyo wejiga furan ku wanaagsanaabaa ka madaxa oo leh. Waanu garanaynaa haddii eebeedma waxaan leenahay soo dhawow, waanu taageeraynaa. Waa soo dhaweynaynaa, Allah ya baarik, waa soo dhaweynaynaa. Ilaahay ha hagaajiyo, Ilaahay ha ka dhigo kii dalka iyo diinta iyo dadkaba anfaca. Waxaanaanu kula talinaynaa inuu dalka iyo diinta iyo dhaqaalaha wax walba kii ka hadlay wanaajiya inaanu Ilaahay ka dhigaa. Baan ugu ducaynaynaa Saab TV oo ah TV cusub oo ku soo biiray TV-yada madaxa bannaan ee jamhuuriyadda Soomaaliland u gaarka ah ee ka shaqayn doona guud ahaan caalamka oo dhan. Waxaan leeyahay TV-ga soo dhawow baan leeyahay, waxaan kugu soo dhaweynaynaa qalbi furan baan kugu soo dhaweynaynaa, iyada oo maamulka iyo ragga abaabulay ee soo diyaariyeyna ay rag rugcadaaya yihiin oo la garanayo. TV-gaasi waxaan filayaa inuu yahay TV-yada TV-goodii inuu noqonayaan u malaynaya. Waanu hambalyeynaynaa allahuma salli calaa sayidina maxamed. Waxa TV-yadu kale dhulal bay galgalaan, war adigu dhul ha gelin ee waddada toosan raac baanu leenahay. Waanu ku hambalyeynaynaa toos, waxaanu kaaga dhageysanaynaa caawaanu TV-yada furaynaa. Waa inaanu ka aragnaa hadal wanaagsan, hawlqabad wanaagsan, muxuu ahaay iyo hambalyo. Aad waxaan u hambalyeynaynaa Saab TV iyo mulkiilaha saaxiibka iyo Cali Seeyo. Waanu aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Waxaan aad iyo aad u soo dhaweynaynaa Saab TV. Waxaanu leenahay aad iyo aad baan idin soo dhaweynaynaa. Waanan idigu hambalyeynaynaa. Hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaanu leenahay. Waxaa se iga dardaaran ah in TV-yada gaarka loo leeyahay sida kiinan oo kale inaad noqotaan mid wanaagsan, fiican oo qurux badan. Hambalyo, Saab TV waa ku soo dhaweynaynaa inay miidiyaha dee dalka ka qayb galaan. Aad iyo aad ilaahay idinkii waxaan u rajaynaynaa inay dee ku guuleystaan. Dee nin rugcadaada waanu, lodkaygiina waa joogaa meesha Cali Seeyo. Hambalyo, hambalyo aanu leenahay Saab TV waan soo dhaweynaynaa. Waxaanu leenahay dee maanta oo roobkii meela laga sheegsheegayo, inkastoo moobeelka roobkiisu roob ahaan u ahayn, haddana Saab TV inuu la kulmayo maanta barwaaqada daaday uun. Halkan waxaan ka hambalyeynayaa TV-ga cusub ee ku soo biiray warbaahinta iyo miidiyaha Soomaaliland ee la yiraahdo Saab TV ee uu furtay uu ka yahay daadihiyaha iyo hogaamiyaha Cali Seeyo
aad iyo aad baan u hambalyeynayaa. Boqolkiiba boqol soo dhowow baa u leenahay.